بسم الله الرحمن الرحيم و سراج آدم حسن ويان كلي كليبيديني وان اسكي يرأيني ما دام حالة دا عذر كورونا فايروس اسكي جيري بيها حيت مركا داد فربادان ودنتين داد فربادان وحنوصان ايان عبسي اللي اسكي جيرو هذا الكي غانا انا مركز تكوب باللابع عذر دار كاس وقصاب وايو بلشدان انكسو دحباحني ka kilibero codo dhow kilibo codo yare kale gidgidsan baan yaan idin la wadaagi doonaa insha Allah ta'ala adihan adunka dadka aadamaha itxaan bay ku jiraan adunka wax loo keenay waa itxaan marka qofka aadamiyaha duuna garan in adunka u joogo itxaan dibkeeda leedahay itxaanka adunka yaala marka waa laba arimood uu waa wanaag iyo xumaan waxa la kala dooranayaa had iyo jeer laba shay ma la kala dooranayaa wanaag iyo xumaan wanaagu wa ibaadada amaasha wanaagsan wax kasto khayra wa wadada marka itxaanka lagu guuleysanayo oo qofku boqolkiiba boqol ku keenayo wa amaasha wanaagsan ha farabadato noocay doontaa noqoto laakiin wax kasto wanaagsan uma mad qana amaasha wanaagsan koow iyo laba de lama tarin karo kama daba gali karno marka wax lagu guuleysanayo wa wanaaga waxa lagu dhacay itxaanka adduunkana waa xumaanta xumaanta marka inta badan waxa ku laran shawahatu nafsiga baahida nafta oo waxay doonto aad iska sameeyneyso haday damacdo inay wax dhacdo ay gaajoobto ama maanta ma taqaana wax u baahato xoolaha dadka gacantooda ku jira oo isaguna lahayn iyo qofka kale ku leeyahay inaan waxba u kalahayn qofka inuu qofti la ay dhibi araato taas way dadkeenu ay waagi dhaweyd soo wada dooxeen dhibaatada uu dhacday qof kasta oo walaalkii u dilay marka koow waxyaabaha diidanahay waxa kamida marka wanaag iyo xumaanta la isku ma in la isku khaldama ah wanaagu waa cad yahay xumaantuna way cadahay marka hadii la damco in la isku keen badxo oo wixii wanaagsanaa iyo kan kale iyo wixii xumaa la isku keen badxo daa inuu qaadanno ma halka arinta way naga xumaanaysaa 50-50 way naga noqonaysaa imtixaankana waxa lagu baxayo hadaba boqolkiiba boqol marka waxaan ka soo horjeednaa laba arimood labadaba wanaaga iyo xumaanta in la isku barxo iyo in xumaanta lagaaga dhigo wanaag waxaan ka soo horjeednaa siyaasadda waxa la yiraahdo in la qabiileeyo oo qofka kursiga ku fadhiya ee ummadan hoggaaminaya inuu dadka ku yiraahdo siyaasadeena iyo maxay iyo inta dadka kala qayb qaybiyo ku yiraahdo siyaasadeena reebal baa ka soo horjeeda taas waxyaabahan sida aadka uga soo jeedna ee nala haray ee nidaamkii hore laga dhaxlabay tahay in laga leexdo waayo qabiil siyaasadda ka soo jeedi karo oo qabiil kale afka loo gelin karo qofka haduu damac wax noocaas inuu kursi ku haysto waa sharaf darro kolka heerka gaadho inuu qofku iskaga tago waayo kii hore waxaan ku diidanay waxa weeyaan kolba meesha ay baashu gaadho ayuu la laablaabmayay goolad walba marka dadkan walaalaha ee hore la isugu soo diray waxaan rabnaa in ay heshiiyaan wanaagsanaadaan in la si kala qayb qaybiyo ma rabno wa maxayba kan iyo maxayba kan la yiraahdo ma jecli aanu inaan qabiil carabka ku dhufto laakiin kulli dadka badankiisu way fahmi karaan waxaan uga jeedo siyaasadda maanta deegaankeena taala tii oo kale un baa soo noqoto reerihiin baa la kala qaybinaya maxayba rais haaqa maxayba reebe lama waxyaabahaas aan ka soo horjeednaa waan diidanahay waxaan diidan lahay nidaamka dawliga ah in dad ay isaga dad aan garanayn ba meel uu ka yimid inay isagana sab sheegtaan oo ay dadka ka xigsadaan nin baadiye ka yimid uu noo ma taqaanaa hebel warri hebel uu maqlay oo uu sidoo ku yimid ba aan garanaynin inuu bur intuu iskala soo boodo lagu yiraahdo uu ma taqaanaa nidaamka dawliga waa la wada leeyahay waxa dhici jirtay hadda koor hadalladii la isticmaali jiray oo waa soo noqday maadna ammaan gelinay maxaana laga kaasiyaa waa nin reer baadiye meel uu ka yimid aadan garanayn oo gaari qabaa la wata uu maseeka hanjabaya maxaa lagu yiri hebel baa dawladda dhaliilaya ama hebel baa wax ka yiri dawladdii waxay taa ma garanayo isaga waxa lagu yiri waa hashini marka nidaamka soo kale waa waxaan diidanahay marka waxaad arkaysaa dad lagu eriyanayo wax noocaas oo kale ka ku eriyanaya ma oga dowladdan iyo waxay tahay iyo dowladdu wax la yiraahdo kama warrami karo nin ma taqaanaa isaga waxaan ka soo xigay oo laga yaaba kanuu umma kama taqaanaa ka xigsanayo inuu isaguba keenay yuu maanta dhan ma taqaanaa yuu daba qablaynay marka nidaamka noocaas oo kale ah wax loo dulqaadan karo maaha looma baahna waxa loo baahan yahay qofka noocaas oo kale ah dawladda waa la wada leeyahay ruuxani waa muwaadin dawladdu marka hal adigu aad leedahay ood qofka odhan karta noo ammaan geliya faraha nooga qaadiya waxa ma ah waa nidaamkii hore waxyaabahan ku diidanayn marka koobi aan beestay noocaas oo kale ah waan ka soo horjeednaa
anaku de nidaamkan waan soo taageersanay waan soo waxaynaynay kulka anagu reernimo ma waxaan taageerinay kama dignay anigu rais haqa hadaan dooxo kulliba jacayl qabiilka inaan ku dhufto moqto rais haqnimo ma waxa anagu aan Mustafa u taageerinay waxaan u taageerinay waxa ahayd nin aqoonyahana oo wax ka bedeli doona in macluumaad fara badan deegaanka ka haya gud walba waxa ku jira og gudku ka leexanayo ku ku soconayo sidaas aan u taageerinay laakiin anagu rais haqnimo ma ku taageerin tii markay meeshii ay ka baxday doon ka leexanayna waxa jira dad lacag la siiyo oo abuuro ma taqaana narrative ka maalintaas hadii qofku wax wanaagsan uu ka hadlo daba qaata oo dhihi ma taqaana shalay muxuu saa u dhihi waayay muxuu maanta saa u yidhi maxay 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 waxa weeye waa mindi mindi ku taag waa dadka maangaafka doodooda waxa ka maqan dadka bini'aadmiga maalin kasta cadceed walba soo baxda jawi bay wadataa xaaladeeday wadataa shalay arrin fiicnayd ama wanaagsanayd yaa khalad noqon karta mid khalad ahayd yaa sax noqon karta iskadgadiska qofka ku hogaaminaya qaabku ku wado aruur walba qaabku u dhaqmayo hadafkii iyo mabdi iyo waxyaabihiad ku jecleyd qaabku u wado hadalkiisu markaa inaad qaadato wanaagsan ee meeryaha wax loo baahan yahay maaha waa inaad qaadato ficilkiisa marka ficilkiisa hadduu kii ka duwanaado inaad iska daba socoto maa xoolamatid marka nidaamka noocaas oo kale ana waan ka soo horjeednaa waxaan ka soo horjeednaa hogaamin xumida hogaamin xumida dadkeennu inta badan hogaaminta marka la leeyahay dowladdan waa jilicsanayd baa lalahaa jilaacu kama dhigna sharciga ha ku xadgudubto wanaagga la doonaya haddaad u baahan tahay waa sharci waa lagu dhaqmo laakiin qubqac iyo dil iyo buuq iyo malmama iyo qabaallo istoomar iyo xubuu maah sharcigoo lagu dhaqmo oo dad kasta wuxuu siinaya meesha loo dhigo ka xoolo cirdoonka asanka lagu dhufto ka sharciga ma taqaanaa lagu qalloocinayo loo toosiyo nidaamkaasa loo baahan yahay waxay ka odhan maxaybaa seefta galka lagala baxay waa la soo qaatay maxay maxay waa la isu wada xiiri oo dadka in loo xiiro maba rabnaba qubgac lama rabo qofka meeshan ma taqaanaa geel kuma xaraysno oo reernimada la isugu mayn waa nidaam dowle nidaamka dowliga markaa shuruuc uu leeyahay shuruucdiisa in lagu wada dhaqmo qofka shaqada xumaynaya madaxweynaha wood buu leeyahay qofku hadduu shaqada xumeeyo inuu ka qaado qiimeyn iyo nidaam iyo waxna wuu u mari waxaa loo baahanyahay markaa sharciga iyadoo la ilaalinayo in qof walba uu sharcigu xogooyo laakiin kama dhigna in la leeyahay madaxweynuhu awood ma laho awood inuu samaysto sharci daraha sameeya kama dhigna waxaa loo baahanyahay markaa oon ka soo horjeednaa siyaasadda in lagu khaldo waxyaabaha ma taqaanaa xaqiiqda iyo siyaasadda in la ysku khaldo taa waxaan ka wadaa waa dhibaatada inta badan deegaankeenna haysata xaqiiqdu wax isbedbedela ma aha meelun bay taagan tahay marka xaqiiqdu markay tahay sida ay halkeedii taagan tahay adiga siyaasadaadu haddii xaqiiqdii ayna saacidaynin in xaqiiqdii aad meel kale u kaxayso oo ma taqaanaa xaqiiqdii aad si kale noogu turjunto ma aha xaqiiqdu waa meesheedii waa in la yidhaahdo un xaqiiqdii iyo qaabkaadu wuxu rabto isma waafaqi karo kolkaa damiir ahaan waxaad diidaysaa markaa waxaan xaqiiq ahayn xaqiiqda laga dhigo waxaa loo baahan yahay oo kale in siyaasadda laga daayo dhumalaysiga markaa leeyahay siyaasadda dhumalaysiga in laga daayo qof kasta oo dowladda xilka haya ama madaxweyne ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo taytal bay leeyihiin taytalkiisa isagoo ku hadlaya afka dowladdu uu ku hadli karaa marka qalalaasahan social media dadka inta laga daayay iyo jahwareerka qofku marka wax jahwareerinaya waxaa lagu gartaa isma cadeeyo siyaasadda markaa ma aha mid lala dhumaalaysto haddaad dhumaalaysanayso maxaa lagu dirtay waxa weeyaan shar iyo khayr waxay doontaba noqotee hadday doonto xitaa dowladdu inay dadka been ka dhaadhiciso miidiyaheeday soo fadhiisataa meelaha ma soo mariso hadda intaad aragteen baa la dhahayaa waxbaa la afgembiyey waxbaa kan la sameeyey dee waxa weyaan annaka wiil yar oo lacag la siiyey oo facebook ama meelka jooga ama magaalada oo iska gurdama ah dad wax ka qaadan kara ma nihin qofka mas-uulka waa sax shacabkiisii baa nahay intuu tv-ga soo fadhiisto ha yidhaahdo waxay waxaasaa dhacay haynoo sharaxo haynagu qanciyo laakiin iminka hal shaqsi oo dowladda ah oo hadlay oo yidhi afgembi baa dhacay ma jiro dee ma odhan karaan waayo waa dembi dee afgembi xaguu ka dhacay afgembiga xaguu jooga laakiin intaasoo social media ayaa la odhanaya afgembi baa dhacay maxay baa kan ool waxaa laga dhigayaa ninkii ma taqaanaa saaxiibkii xabadu kaga qaraxday isagii dilay yaa laga dhigay horta ma taqaanaa wax kale waxaa lagu dhihi ma taqaanaa tallaabo qaaday madaxweynihii
anu talaabeen u qaaday maamisane talaabo isaga iska qaaday waa ilaa hadda dadku meelaha u bukeen ee horumarku ka jiray marka kabineega kala u talaabo ka qaado ee waliba isiga ka soo horjeeday kan ka soo horjeedkood iyo nidaamkood waaba 7 cisho maba gaaraysa waa 9 cisho wax isa saluugeenba wax saw si fogna ma haynba marka isaga talaabo iska qaaday markuu bislaana xiri Cabdi Cadir la eriyay laakiin cid talaabo kama qaadin cid bu talaabo ka qaado waxaan oran karnaa marka kuwa shaqada xumeynaya ummadu ka cabanayso ku Cabdi Cadir inuu ummadu jacayshay buu aha kuwa dadku in cib yihiin ee horumarka ku saabsan markuu talaabo ka qaado aan ku farxi karnaa oran karnaa gal mad qaanaa uu si fiican buu wada taa lafteeduna waxba kurka la jaraya iyo galka seerta laga saaray iyo buqbuqac ma aheen nidaam baa jira formal ah qofku shaqo leeyahay shaqadiisa inta lagu qiimeeyo dhagdhag waxa ay wax maxad qaban weeyday kan bas waa in nidaamka noocaas loo shaqeeyo marka guud ahaan waxaan diidanahay nidaam xumida waxaan diidanahay in social media dadka laga wareeriyo oo fidna looga abuuro deetana dadka masaakiinteen waxba kala garanaynin lagu yiraahdo ma taqaanaa maxayba kan iyo maxayba kan dadka walaalaha in madax la isu galiyo anagu wanaag baan rabnaa wanaag baan soo xidhmannay hadii jeerba wax wanaagsan baan rabnaa anagu haddaan xoolo doonaynana waqtigii Cabdi Maxamed Umarna laba erey kaliya toon idhaahdaa wax walba ii goynayaba inay idhaahdo waa madaxweyne fiican iyo si fiican buu socdaa hadda tan lafteedana dee kaliya taynan afkaga iska haystoon bayba ahaydba afkaga laakiin maxaan ku haysan karaa waxa weeyaan waxay hor yaalaan arkaa waxay hor socdaan arkaa ayaan dadkan ku hadlayaa waa mas-uuliyadna saaran marka sida darteed waxaan idinla wadaagi doonaa kiliibyo kala gedgedisan laakiin waxaan u baahanahay in nidaamka lagu soo noqdo hanaanku shaqeeyo anagu had iyo jeer waxaan doonaynaa waa wanaag weyn wax kala ma rabno dadkii oo la leexinayo xaqiiqdii laga leexinayana kuma daawan karno iskama eegi karno kiliibyo yar oo noocaas ah ayaan idinla wadaagi waxa kale oo aad uga digaya waxa weeyaan in dadka walaalaha madaxa la isu geliyo waxyaabo la abuuro hadda aniga messengerka maalin walba waa laga soo caayaa waan garanayaa kuway soo caayaa waa kuwa madaxweynaha garab fadhiya cayba ii soo diraan kama damqado ala hadan dambiga iska ilaaliyo ma taqaanaa shalay intaan aad u xanaaqay ayaa nin isaga wax ka qoriyay baan sii shargareeyay marka tiina waan iska qoomameeyo waayo wax ii qalma maaha marka laakiin dambi la aadnima tahay waad xanaaqay muddo 3 toddobaad messengerka laga soo caayaa waan garanayaa qoraalkan garanayaa hadalkan garanayaa ilka castu is garanaysa dadka soo qorayaan garanayaa marka waxaasoo kale wax loo baahan yahay maaha sida darteed hadda anagu xiligu waxaan anagu doonaynaa had iyo jeer inaan dadka wax wanaagsan u sheegno maalin walba baylaha baa noo taalla hawl baa noo taalla waajibaad baa noo yaalla marka waajibaadkaygiina laga xiruun god la galla ma rabne maalin walba culays baa maskaxdayada fuulaya marka inaan jeelka isku dhex aan siirino sidii waqtigii hore ma rabne inaan maskaxdeeda isticmaalaan xor u noqono wanaagga ka hadlo oo wixii xun toosinaan diyaar u nahay marka kiliweer oo kale oo mowduucyo gooneyn waa la wadaagi doonaa sida iyo nabadgelyo.